marka mahadnaq baan dawladda u jeedinaynaa waxaanu leenahay waxa dhiman ee la calaamadeeyay hana laga horqaado dadkan guryaha dhistay ee ninkastaaba isku xeeraya dhagaxa ee wadada xanibaayeen u garanayeen xaq dariiq u leeyahay iyagana waxaan leenahay ka waantooba waxaas dariiqu waa ka qurux badnaaday waa ka inoo wanaagsanaaday dhagaxu wax ma taro biyaha uu ka celiyaan waxba ku tari maayaan intaa dibta dadka u geysanaysay dadka wadada maraya ayuun baad dhibaysaa laakiin annagoo ah dugsiga hoose dhexe ee guryo samaaya aanu ka qayb galay waxaa leeyahay ubadka in la baro muwaadinimada oo ay dalka iyagu leeyihiin oo ay ka qayb qaataan waxqabadka degmadooda iyo halka iyo somalilan oo dhan badee inay iyagu leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan oo ay gartaan oo la xijecleeyaan ayaan u soo kaxeeyey annagoo anigoo guddoomiye ururka abuureera charity organization ah ayaan cismaan yuusuf waxaanu ka soo qayb galnay ololihii nadaafadeed oo aanu bil walba ka qayb galno maxamed moogo waanu kaga qayb galnay waxaanu ka qayb galnay 16 June insha allah koodbuurna waa kala qayb galaynaa waxaanu nahay urur samafala oo kala shaqeeya arrimaha bulshada wax kasta.